kulanti wacan wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan habeen wanaagsan u diyaar garooba wararkeena habeenimo caawa oo ah habeenimo isniina taariikhdan ay ku beegantahay 29 Juun 2020 daawadayaal wararkeena habeenimona waxaa kamid ah Puntland waxay go'aan rasmi ah ka qaadatay ka qaybgalka shirka wadatashiga ee u dhaxeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada guud ahaan waa ay diiday wayna qaadacday shirkaasi warbixino ku saabsan ee eegi doona iyo waliba baarlamaanka Puntland oo soo saaray go'aano xasaasi ah oo ku aadan matalaada gobolka Banaadir iyo go'aano ay soo saareen ku saabsan guud ahaan Soomaaliya xiriirka ay u jareen madaxweyne Saciid Cabdullaahi Danin waxaa la sheegay inuu ku dhici karo qalad hore uu sameeyay madaxweynaha asaga kaga horeeyay Cabdulle Gaas muxuu yahay qaladkaasi mas'uuliyiin badan oo kamid ah maamulka Soomaaliland ayaa xilalka laga qaaday kubana xilalka ayaa loo magacaabay isku shaandheyn uu sameeyay madaxweynaha Soomaaliland ayaa dhigaysan doontaan waxa kale oo daawadayaal qaybka Cabdullaahi Sheekh Xasan xisbi siyaasadeed oo hogaamiye waxa uu weerar afka ku qaaday madaxda Puntland wuxuuna sheegay in yihiin ama ay muujiyeen baxaasinimada iyo dagaalka ay ku hayaan dadka reer Muqdisho warbixino ku saabsan ayaa daawo doontaan waxa kale oo daawadayaal qaybka askari sabab u noqday dibadbaxyo ruuxay magaalada Muqdisho lana gubay sawirka madaxweyne Farmaajo oo maanta maxkamadda la soo taagay qodobadaasi kuma kala yaa qaybka wararkeena caawa ee u diyaar garooba kamid noqo saaxiibada ku xiran channelkana oo subscribe inoo dhig gambarelkana taabisay kugu soo dhacaan wararkeena iyo waliba warbixinadeena gaarka ee halkan aan ku baahino aan ka hormaro wararkii ugu dambeeyay ee Puntland ayaan eegi doonaa oo go'aano lama filaan ah ka soo baxay doodihii ugu dambeeyay ee baarlamaanka maanta ay ku yeesheen baarlamaanka Puntland ayaa go'aan rasmi ah ku gaaray in guud ahaan maamulku uu xiriir ku jiro dowladda Soomaaliya ayna ka qayb noqon shirarka wadatashiga ee Muqdisho ka furmaya bisha July bilowgeeda warar lagu kalsoonaan karo helay channelkan ayaa sheegay in dowlad goboleedkaasi Puntland ay ka shaqeynayso sidii ay shirka wadatashiga ee u dhaxeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka ee loo qorsheynayo 5 ilaa 7 July aysan qayb ka noqon madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Danin ayaa xubnaha golaha wakiilada iyo waliba wasiirada maamulkaas waxay ku wargeliyeen in uu aqbalo go'aankan qayb uusan ka noqon ka qaybgalka shirarkaasi ayna qaadaceen war-saxaafadeed ay soo saareen xubnaha golaha wakiilada baarlamaanka Puntland waxaa lagu sheegay in guud ahaanba ay joojiyeen la shaqeynta dowladda Soomaaliya aysan Puntland ka qaybgeli doonin shaqada iyo waliba kulamada baarlamaanka waa kulamada u dhaxeeya dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada wararku waxay inta ku dareeyeen in Puntland saacadaha soo socdana ay soo shaaci doonto go'aan kale rasmi ah oo ku saabsan arrimaha la xiriira xeerarka doodaha baarlamaanka ay meel mariyeen xildhibaanada golaha wakiilada ee Puntland kulli xasaasi ah ku yeeshay magaalada Garowe caasimadda gobolka Nugaal ayaa ka doodaya ajandaha doodan wuxuu ahaa sida laga yeelayo go'aanka gobolka Banaadir kulanka xildhibaanada ayaa ajandaha ugu weyn ee looga dooday waxa uu ansixinta matalaada gobolka Banaadir aqalka sare iyo arrimaha doorashada ee 2020 inta kadibna xildhibaanada Puntland ayaa go'aan ka soo saaray xeerka matalaada aqalka sare oo la siiyay 13 xubnood ee gobolka Banaadir waxaana golahu ay 40 xildhibaan guud ahaan ba ilaalin arintan xildhibaanada Puntland waxa ay sheegay inaysan aqbali doonin go'aanka kuraasta lagu kordhiyo gobolka Banaadir ayagoo arinta ku tilmaamay mid sharci darro loo maray dastuurkana la baalmaray sidoo kale baarlamaanka Puntland ayaa xusay in guddiga doorashooyinka qaranka ay ku fashilmeen xilkii loo igmaday waajibaadka dastuuriga ayagoo tilmaamanaya in loo baahnaa inay maraan wadooyinka sharciga aysan suurtagal ahayn muddo kordhin ay u sameeyaan madaxda qaranka ugu dambeyn golaha wakiilada baarlamaanka Puntland ayaa go'aan ku gaaray in guud ahaanba aysan qayb ka noqon kulamada iyo waliba sidoo kale shirka gaarka ee looga hadlayo fadhiga baarlamaanka ayaa laga soo saaray 13 qodob oo ah kuwa xasaasi ah oo ku saabsan arrimaha la xiriira doorashada iyo waliba xeendahabka waxyaabaha kale ee la xiriira go'aanadii soo baxay baarlamaanka Puntland ayaa 13 qodob ee waxay u gudbiyeen guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya ay horkacayso xaliimiyay xeerkan waxa la sheegay inuu yahay ama inay ka soo horjeedaan bataanta xeerka matalaada gobolka Banaadir 13 kursi aqalka sare iyo xeerka qoondada haweenka oo ayna la meel mariyay iyo sidoo kale xeerarka hadda horyaala baarlamaanka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ugu baaqeen maadaama sharciga uu ilaalin waayo inuu halkan iskaga baxo ama iscasilo sidaasna dalku waxa xasilooni u wajaho waxay sidoo kale qodobada ay soo saareen kamid ahaa in 72 xildhibaan oo diidan xeerka matalaada gobolka Banaadir kuwaas ayna sheegaan in muhiim ay tahay in la tixgeliyo aragtidooda iyo waxyaabaha ay soo bandhigeen 13 qodob ayaa waxay ku muujiyeen in ay ka duulayaan 4 qodob ee dastuuriga ah ee baarlamaanka Soomaaliya ee jabiyada ugu muhiimsanaa matalaada gobolka kuraasta haweenka kuraasta gobolada waqooyi waliba xeerarka kale hadda baarlamaanka horyaalo oo ay ka doodayaan sida lagu xusay warkii qoraalka ay Puntland ka soo baxay ugu dambeyn Puntland waxa si cad u sheegtay inaysan qayb ka noqon doonin
kana qaybgeli doonin shirarka la xiriira arrimaha dowlad goboleedyada iyo kuwa kale ee la filayo inay dhacaan. haddaba dhanka kalena aan eegay cabdiraxmaan faroole hogaamiyihii hore maamulkaas ayaa isna ka hadlay arrimaha la xiriira siyaasadda wuxuuna eedan culus u jeediyey madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo sheegay inuu ku guuldareystay siyaasadda dalka. madaxweynihii hore ee puntland cabdiraxmaan maxamed faroole waxa uu ah senator ka mid aqalka sare baarlamaanka dalka ayaa ka hadlay xaaladda dalka gaar ahaan matalaada la siiyo gobolka. senator faroole ayaa si weyn kaga hor yimid ansixinta xeerkaasi wuxuuna ku sheegay inay tahay mid lagu baalmarayo nidaamka dastuuriga. sidoo kale waxa uu go-aanka baarlamaanka soomaaliya ku tilmaamay mid sharci darraha islamarkaana lagu degdegay isagoo sidoo kalena madaxweynihii hore puntland cabdiraxmaan faroole uu soo bandhigay sida lagu tuntay shuruucda dalka u yaala oo dastuurka eedaasoo dhan wuxuu jeediyey inuu ka dambeeyay madaxweynaha soomaaliya. dadka ku tumanaya eedahaas ayuu sheegay in haddii ay arrintan wax badan ka bedin ay suurtagal tahay in dalka uu wajaho qalalaaso siyaasadeed. qabaha dambe wararkeena soo gaarnay maxkamadda militariga daawadayaal maanta waxaa kasoo hormuuqday nin muqdisho sabab u noqday in barnaamijyo ay ka dhacaan boorarkii madaxweynahana la jijibiyo oo la jeexjeexo. ninkan oo qof shacaba xilli habeena muqdisho ku dilay kaasoo ugu dambeyn maanta maxkamadda gobolka banaadir kasoo hormuuqday maxkamaduna ay go-aan ka gaartay askarigan oo dilay qof shacab ah oo ciidamada ammaankuna ay qabteen. waxaa maanta bilaabatay dhageysiga dacwadda loo haysto kiiska askari ka tirsan ciidanka booliiska soomaaliya kaasoo bishii barakeysanada ramadaan ee lasoo dhaafay 2 qof oo shacaba ku dilay degmada boondheere ee gobolka banaadir. dhacdadaas oo ahayd mid gilgisha caasimada. deble xasan aadan maxamed oo askari ka tirsan ciidanka ayaa maanta dacwadiisa u fadhiistay maxkamadda ciidanka qalabka sida waxaana la sheegay waqtigii muqdisho bandowga lagu soo rogay ee sabab la xiriir COVID-19 oo gurigiisa allaha u naxariista marxuum lagu magacaabo xasan cali cadaawe iyo weliba haweeney kale lagu magacaabo madiine cabdulaahi cabdi uu ku toogtay askarigan. dilkan ayaa sababay kacdoon ay sameeyeen dadka shacabka oo lagu dalbanayay sawirada madaxweynaha in la jeexjeexo sidoo kalena guud ahaanba wadooyinka ay xidheen. askarigan ayaa waqtigaasi wixii ka dambeeyay waxaa ciidamada ammaanku ay qabteen kadibna uu ku jiray gacanta dowladda oo wajahaya cadaalad. maanta ayaana la horgeeyay maxkamadda. xeer laalinta ayaana soo bandhigtay maxkamadda ciidanka qalabka sida Soomaaliya cabdulaahi buule kami oo ah gudoomiyaha xeerlaaliyaha maxkamadda militariga ayaa dable xasan aadan maxamed oo ah askari ka tirsan ciidanka booliiska sheegay inuu wajahay ciqaab u qalanta qaladka uu geystay maadaama uu dilay 2 qof oo rayid ah. gudoomiyaha maxkamadda militariga gaashaale sare xasan cali nuur shuute oo soo xiray fadhiga maxkamadda ayaa sheegay in maxkamaddu ay go-aan ka gaari doonto kiiska loo haysto dable xasan aadan maxamed oo 2 qof rayid dilay. dilkan oo dhacay xilli habeena ayaa sababay dibadbaxyo waaweyn oo gilgilay caasimada Soomaaliya Muqdisho waxaana dadka dibadbaxa dhigayay lagu qanciyay in cadaalada uu marayo. ugu dambeyn askariga ayaa maxkamadda ka soo hormuuqday. sidoo kale waxaa markii uu dambana la fashilmay bandiga caasimada saarnaa oo fashilma la sheegay in xaaladda caasimadu caadi ku soo laabatay. siyaasiga cabdilaahi sheekh xasan oo kamid ah xubnaha siyaasiyiinta ee ku xiran madaxtooyada Soomaaliya ayaa la sheegay in Puntland maanta weerar afka ku qaadashay jiraayad Muqdisho ku qabtay. siyaasiga cabdilaahi sheekh xasan oo gudoomiyaha xisbiga nabadda iyo dimuqraadiyadda cabdilaahi sheekh xasan oo la hadlay warbaahinta ayaa ka hadlay ansixinta qoondada haweenka iyo tan kale gobolka banaadir. gudoomiyaha cabdilaahi sheekh xasan oo wareysi siinay TV-ga dalsan ayaa waxa uu sheegay in xildhibaanada kaga mahad celinaya doorka firfircoon ee qaateen ku saabsan ansixinta xaqsiinta gobolka banaadir. cabdilaahi sheekh xasan wax lagu xumaaday ku tilmaamay hadalkii ka soo yeeray maamulka Puntland ee ah inaysan aqbalin xaqsiinta gobolka. gudoomiyaha cabdulaahi oo hadalkiisa sii wato ayaa sheegay in Puntland ay muujisay xaasidnimo iyo in magaalada Muqdisho aysan u ogoleen in magaaladu ay hesho dad matala. waxaa soo baxaya warar lagu diidaya xaqsiinta gobolka banaadir haba ugu darnaaday maamulka Puntland. taasi waxay muujiyeen xaasidnimada ay u qabaan dadka ku nool caasimadu. maahan wax la aqbali karo in Puntland ay u diidaan dadka ku nool caasimada 13 qof oo ku matashay aqalka sare ayuu yiri cabdulaahi. wuxuu maamulka Puntland u sheegay in dadka reer Muqdisho ay yihiin kuwa dowladnimada mar walba ka shaqeeya ayna suurtagal ahayn inay diidaan horumarka dalka uu ku talaabsanayo. ugu dambeyn cabdulaahi sheekh xasan ayaa weerar afka ku qaaday maamulka Puntland isagoo ku tilmaamay in ay maamulka ugu liita Soomaalida diidan horumarka ummadda Soomaaliyeed.
ugu dambeyn madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xubno badan xilalkii ka qaaday kubana xilalka ayuu magacaabay isku shaandhayn kooban uu ku sameeyay maanta madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi ayaa la sheegay isku shaandhayntan uu ku sameeyay maamulada degmooyinka ee gobolka waxaana la sheegay in xubno badan oo axsaabta siyaasadeed ee ku jira xisbiyada mucaaradka qaarkood fursad la siiyay meelaha xilalka laga qaaday waxaa kamid ah maamulada gobolka kan degmooyinka Hargeysa iyo waliba gobolada kale ee Soomaaliland sidoo kale waxaa la sheegay in laba kamid ah wasiir ku-xigeenadiisa xilalka uu ka qaaday kuwaas oo la sheegay in eedeymo loo soo jeediyay awgeed ay sababtay in xilalkooda ay waayaan warbixintan ay ugu dambeysay wararkii habeenimo aad ka daawanaysan caawa channelkeena waana geetaa mid lamid ah intaan ku kulmi doono habeen wanaagsan nabadgelyo